waxay ahayd munaasabad si heer sare loo soo agaasimay kana dhacday magaalada caasimada Muqdisho aynu ku qalin jibinayeen in ka badan 50 arday kuwaasoo ka aflaxay Nobel School of Science and Technology waxayna ka barteen 4 maade ee scientific-ga sida biology-ga, chemistry-ga, xisaabta iyo physics-ka. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala gedisan oo ugu horeeyeen macallimiinta wax ka dhigta magaalada caasimada Muqdisho qaybahooda kala gedisan. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa munaasabadan oo ka soo qayb galay waalidiin, ardayda ka aflaxday iyo kuwa hadda wax ka barta Nobel. Dhinaca kale, marti sharaf kale lagu casuumay xafladdaasi ayaa ku sugnayd goobta. Ardayduna waxay ahaayeen kuwa markaad wajiyadooda dheehaato ay ka muuqato farxad maadaama ay qalin badasheen. Ugu horeyn, kalmadda furitaanka xafladda waxaa qaatay macalin Cabdicasiis Sheekh Xuseen Kuulow. Inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan, waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinkaga rajaynaynaa inuu idinka abaalmariyo tallaabooyinkii aad noo soo qaadeen iyo sida quruxda badan ee xushmadda ku dheehantay aad noo soo ajiibteen. Waxaan idin leenahay waa mahadsan tihiin. xafladdeenni way noo furan tahay. Jeelle Axmed Xuseen waa mas'uul ka tirsan midowga dugsiyada. Dhankiisa, ardayda ayuu faray inay waxbarashadooda sii wataan. ina fursadii jaaniskeed oo na la siiyey iskuulka Nobel la siiyey dhammaan maamulayaasha iyo ay uga faa'iideeyaan ardayda agaarka iskuullada ku yaalla ay ku tilmaamaan ay yiraahdeen 4 maado scientific xaqiiqtii macadka maxaa qabtiri karo 4 maado scientific ah waxaa laga yaabaa in isbuucii ay 2 mar ama 1 mar ay ku soo gasho ama 3 mar. Maamulaha dugsiga Daaruniileyn macalin Cabdalla Axmed Cabdalla ayaa sheegay mar uu hadlayay in dadka wax badan ka gedisan yahay isla markaana uu dareemayo farxad gaar ah. maamulka macallimiinta iskuulkan Nobel Technology and Science bilowgiisii ilaa xilligan waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn sanad arday iskuulka aan maamulaha ka ah aysan ka bixinna ma jirto, laakiin sanadkan waxay dheer tahay. waxaa iga baxay sanadkan gabar anigu aan dhalay. awal waxay ahaayeen waalidkii labaad aan ahaa, ardada ka baxaysa waxaan u ahaa waalidkii labaad, laakiin sanadkan waxay dheer tahay. gabar ka mid ah ilmaha anigu abtirsada ayaa ka baxay sanadkan. marka hadda xafladda halkan waxaan ku joogaa, mar waxaan ku joogaa bahdii waxbarashada, marna waxaan ku joogaa waalidnimo. labadaas ahaan sanadkan isugu kay darsantay. marka aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. waxaadna moodaa dadka anii sida ay la tahay aan dadka ka farxad badan. Cabdalla Axmed Cabdalla, maamulaha dugsiga Hanuuniye, khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu halkaasi ka jeediyey. waxaan xusaynaa waxay yihiin inaad gaarteen isku filnaasho iyo kalsooni cilmiyeed oo ah cilmi scientific-a. iskuulka waxaa lagu dhigaa 13 maad iskuulaadka hadda aynu joognay ee dugsiga sare hoose dhexe sare waxaa lagu dhigaa 13 maad lagu dhigaa, laakiin halkaa waxaa loo soo adeexay waa takhasus gaar ah oo ah maadooyinka scientific-ga iyo teknolojiyadda. mas'uulka socda midowga macallimiinta Xasan Maxamuud Fiidow qalinjabiyaasha ayuu u hambalyeeyey kulana dardaarmay inay sii dadaalaan. waalidiin hambalyeynaynaa si guud arday si gaaran ardayda qalin jibinayo. waxaan kale u hambalyeynayaa waalidiinta markasto ardada intaan soo gaarsiiyey haddana heli oo garab taagan, laakiin reer Nobel oo asxaab nahay wax badanaa loo hambalyeeyey, laakiin anigu hambalyey keliya ma dhahayo. waxaan leeyahay reer Nobel waxay mudan yihiin Nobel Prize in la siiyo. soo Nobel Prize mataqaaniin. Cali Xaamud Xasan, Cabdiqaadir Daawuud Cali, Cabdiweli Maxamed Cusmaan waa ardaydii maanta ka aflaxday dugsiga Nobel, kuwaasoo ka hadlay dareenkooda farxadeed. waxaan u mahadcelinayaa ardayda qiimaha badan ee ayaguna u soo dhabar adeegay iskuulka in ay waqtiyo badan oo dhibaato ah ama kulaylka kale waqtiga kulaylka kale oo maadaama iskuulka uu ahaa duhurti kadib dadka badankood waa xilli naso waa xilli jiifas, laakiin maadaama ardayda aan ka mid ahay dhibka soo maray ama tacabka ama kulaylka kolay sabarkeenni Ilaahay maanta uu noo rumeeyey. aniga markii laga reebo sanadkii ugu horeeyey intii kadibis waxaan ku dhiganahay bilaash ayaan ku dhiganahay. waxaan ka mid ahaa ardayda kaalinta gashay oo iskuulka si bilaash ah wax ugu soo baratay ayaan ka mid ahaa. iskuulka Nobel waxbarasho bilaash ah, waxbarasho bilaash ah waxay noogu sii dareen agabkii wax lagu baranayay oo bilaash ah. markii aan annaga dadaalnay inaan noo arkeen in arday maanta asaaguud hor istaagi karo. Mawliid Axmed Cali iyo Maama Shariife Yabarow oo ahaa waalidiintii xafladdaasi lagu casuumay isla markaana ka soo qayb galay madashaasi ayaa la dardaarmay ardayda. runtii aad ayaan u qiiroonayaa
waxaan u maleeyaa inaan aniga arday ahay guusha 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 maanta aan helay garaadkayga soo koray geesigii gardaadiyay garaashada tacliintiyo guubaaba igu waday geesi macalinkaygu waan ku garabsanaya geesi macalinkaygu waan ku garabsanaya marka aan ku dadaalno caruurta soomaaliyeed aan waxbarno hor aan u dhigno khaasatan aniga hooyadan la hadlaya sababaha u la hadlayna wiilku iska baxaa banooni uu aada ama darbiyadoo fariisana waa iska sheekaysanaa bliis an bliis subaxdi salaada subax markii la dukado soo qaada kitaabka qur'aanka juz akhri adlistaha aqrib halbisin gabagabadii munaasabadda waxaa hadlay maamulaha dugsiga Nobel School of Science and Technology Ustaad Cabdullaahi Abuukar Aadan si qoto dheer ayuu ugu sheekeyay sababaha Nobel loo aasaasay iyo waxyaabaha iskuulka uu qabtay runtii aasaaska dugsiga la aasaasay sababaha loo aasaasay waxa ka mid ahay in aad jirto maadooyinka scientific baahi loo qabo si loo daboolo baahidaas ayaan waxaan go'aansanay in aan aasaasno iskuulka Nobel of Science and Technology markii aan aragnay baahida bulshada ee dhinaca sayniska sababtu waxay tahay maadooyinkan waa maadooyin waqtiga hadda la joogo aad muhiim u ah bulshada hadda nool magacyada loo yaqaan waxaa ka mid ah STEM society taasoo laga wada science iyo technology engineering iyo mathematics inay ku hormaraan taasi marka ardaga waa in laga hormariyaa maadooyinka cilmiga ama scientific barnaamijyada aan u diyaarinay waxaa ka mid ah scientific waa laba qayb qayb waa qayb guud ee ardaygu form 1 uu ka soo bilaabo ilaa form 4 qaybta ardayda maanta qalinjibinaysa waa qaybta labaad waa qayb loogu talagalay kaliya form 4-ada runtii form 4-kii sideedaad ayaa hadda iskuulka joogo intii ka horeysay way ka qalinjibiyeen wasaaradda waxbarashada waxay ka keenay natiijo u fiican runtii iyagoo noo mahad celinayo iskuulka iyo macallimiinta ay dib noogu soo laabtaan koow waa in la ilaaliyo manhaj tayala la helo sidaasi lamida waa in la helo macallimiin iyaguna manhajkaas aqoon iyo khibrad dhigitaan u leh manhajku waa manhaj waafaqsan manhajka wasaaradda waxbarashada macallimiinta runtii waa macallimiin aad iyo aad khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo u leh waxyaabaha ay dhigayaan ardaydii qalinjibiyaasha ayaa inta aan la xirin xafladdaasi lagu gudoonsiiyay halka shahaadooyinkooda Fadma Cabdiqaadir Radio TV-ga dalsan Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet